waxaan maanta taasi tiinaya loo diraynaa walaalkii sayid allah u naxariisto halkaas waa meel la wada marayo waa lagu kala horeynayaa un waxay ummaddiisu ka mara kacaysaa ilaahay ummaddiisa iyo maxaan ku rahday shacabka jamhuuriyadda soomaaliland ayaa intii garanaysaba wanaaggiisii iyo bulshada dhexdeeda wixii qiimihii uu ku lahaa taasaa ah markhaatiga ilaahay waxa weeye ummaddiisa maxaan ku rahay adduunyada joogta waxaa ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga uga dhigo rawdat min riyaadi aljanna innaguna waxaynu u baahannahay inaynu cibro ku qaadanno da'yarta mihnada saxaafadda ku jirtaana ay dee taariikhdiisa iyo waxa weeye wixii uu ka shaqaynayey ay raadkiisa hayaan oo ay wax ka faa'iidaystaan. Sayid allaha naxariisto, waxaa sidaa la sheegay wariye weyn saameyntiisa leh, aanu lamaan shaqayn, laakiin intan dambe aan xukuumadda ku jiray waxaa wariyaasha ugu badan ee ugu saameynta badan leh, inta badan wareysiga iyo inuu mar walba xaaladda halkay marayso doona wariye ballaadhan buu ahaa. Inta badan dadkana la saaxiiba ilaahay u naxariisto, jantil firdowsa ilaahay ha ka waraabiyo. Marka u horeysa ilaahay baynu u weydiinaynaa naxariis waasica, inuu ilaahay dembigiisa dhaafo, inuu ilaahay jannatil firdaws la aclaa ku mannaysto, in ilaahay subxaanahu wa tacaalaa tarakadii uu ka tegey, khaasatan caruurtii, zawjadii uu ka tegey, qaraabadii uu ka tegey, iyo guud ahaan axbaabta uu ka tegey, iyo bahdii uu ka mid ahaa, iyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, inuu ilaahay samir kaamila ka siiyo ayaan ilaahay u weydiinaynaa, innagana ilaahay dabadiinama fitneeyo. Waxaanu ahay saaxiibo aad iyo aad isugu dhow oo kaftan wadaag leh oo sheeko wadaag leh oo isku miisa markay meelaha isugu yimaadaan runtii oo dadka iska xigaanu ahayn. Dhinaca kale marka laga eegana kulli dad badan isuma ka yaqoon anagu Sayid family baan qoys hoosaanu nahay Sayid ahayn. Manu ahay nin reer Hargeysa ah oo asalkiisuba kasoo jeeday, laakiin nin reer Burcaab u ahaa, weliba tuulo ahaana tuulo Shaama Qabar la yidhaahdo kasoo jeeda. Anigu maanta waxaan ka mid ahay runtii dadka dee tebi doona maxamed Sayid tebi doona qoys ahaan iyo saaxiibnimo ahaan mid walba u tebi doona ayaan ka mid ahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkaa u dooray inuu uga dhigo meel ka wanaagsan tan uu ka tegey, in ilaahay uga baryaynaa. Wuxuu qof aad iyo aad u qiimo badan, wuxuu ahaa halkar, wuxuu ahaa haladayg, wuxuu ahaa nin ka qayb qaatay runtii soo saarista saxafiyiin badan oo maanta dalkeenna ka shaqeeya. Wuxuu kasoo qayb qaatay dhismaha hay-adaha warbaahinta, hadday noqoto madbacadda qaranka dowladda, qayb weyn runtii uu ka ahaa tacabkii la geliyey. Wuxuu ahaa hal abuure u abuuran inuu waxa uu niyaddiisa ku jiro ay guuleysato. Anigoo dareemayaa runtii culayska ay leedahay shaqo kelida aad qabanayso. Sayid habeenkiisu kaa dambeysay cisbitaalka nagu tegey, waanu sii duceeyey, ilaahay wax nagu barayo jannada firdowsa geeyo. Wuxuu ahaa qof wax tar weyn u soo geystay saxaafadda Soomaaliland, qof dalkiisa abaal u soo guray, soo halgamay, qof wax badan kusoo kordhiyey mihnada saxaafadda Soomaaliland. Marka koowaad waxaan ka tacsiinayaa qoyskiisa, caruurtiisa, ubadkiisa, baada Real TV, dhammaan saxaafadda Soomaaliland oo dhan iyo dhammaan shacabka Soomaaliland, ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan u weydiinayaa, ka baryayaa inuu ugu naxariisto, ugu dambi dhaafo abaalkii iyo waxtarkii ummaddiisa u geystay. Ilaahay inta qabriga ku jiraan ha uga dhigo, inta xayaatil barsaqa gub meel wanaagsan ay ku sugaan maalinta qiyaame, ilaahay ha uga dhigo. Jidka siraad ilaahay si sahlan ha u mariyo maalinta qiyaamahana, ilaahay kitaabkooda midigta ha ka siiyo, jannadana guri labadoodaba ha ka siiyo guri. Ilaahay u naxariisto. Annagu waxaanu soo wada shaqaynay 7 sannadood oo aanu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii wargeysyada Dhawan Media Group. Runtii muddadii uu halkaasi joogay wuxuu ka sameeyey halabuurkii bini'aadan samayn karayay kii ugu badnaa. Waxaanu hayn 18 qof oo ayuu ku dhaxalay wargeyskii maandeeq, 18 qof aanu tafatiro u ahaa. 18-kii qof wuxuu kaga tegey 77 qof wargeyska oo madbacadda qaranku u daabacdo. Wax soo saarka wuxuu gaadhay inuu ka maarmo maxaan ku idhaahdaa madbacaddii qaranka. waxaanu halabuurkiisii dowladdii markaa jirtay axmed siiraanyo uu la galgashay, wuxuu noo keenay madbacad casriya oo ballaaran oo iminkana wargeysku ku shaqeeyo, xataa wargeysyada kale sii daabici jirtay. Walaalkeen maxamed cismaan mire sayid, naxariistii jannaha ka waraabiyo, kitaabkiisa midigtaa ka siiyo,
wuxuu ahaa walaal fiican, wuxuu ahaa saxuf qiimo leh buu ahaa. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaanba bahda saxaafadda iyo dhammaanba maxay ahayd qoyskiisii, qaraabadiisii iyo ehelka Soomaaliland. Waxa kale oo ka tacsiyeynayaa bahdii ay wada shaqeynayeen. Sidoo kale waxaan si gaar ah uga tacsiyeynayaa guddoomiyihii hore ururka saxufiyiinta Afrika, Goodwill Ambassador oo ay walaalo dhowna ahaayeen wada shaqeyn jireenna, Dr. Mahad Daahir Faarax jiro oo iyada lafteedu jeclaan lahayd halkan inay timaado, iyada lafteedu aan joogin. Sidoo kale dad fara badan oo wax jira qoyskiisii ka mid ahaa oo iyaga laftooda aan halkan iman karin, jeclaan lahaa aaska inay ka qayb galaan laakiin duruufuhu u saamixin. Waxaan mar kale ka tacsiyeynayaa dhammaanba Soomaaliland oo dhan oo uu ka baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay midigtiisa, kitaabkiisa midigta ka siiyo. فمن سحسح عن النار ويدخلنا الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. الله نحريستو صحفيي وينا دومي هريال تي في وها نينادو قيمة بدن قبرك الله نورو قويسكي قرابة دي اهردو كتكينا سميني ايبان الله كسيو دمان تينا وحن نمرينا وضاد اسفين نمرينا وحن الله ورجينا ينو الهي قبرك وقدك وقد كميدة قدتك جنة dambigiisa uu dhaafay inakana Ilaahay nooga daban xariisto. Wuxuu ahaa nin hadba halka uu joogo si cadaaliya oo cadaalada u shaqeeya. Waxaan maanta halkan uga duceynayaa isaga. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay naxariistii jana ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu cawil celin ka siiyo ubadkiisii iyo horidiisii oo aanay nolosha ku tabin maanta geeridiisa kadib aanay dhibaatoon oo aanay tabin. waxaan rajaynayaa in halabuurkiisii aanu hagaasin oo TV-gii iyo shaqadii kale uu ka tago dhammi ay guuleystaan. Wuxuu ahaa Maxamed Cismaan Sayid, nin dhiirasho iyo ku dhaca leh runtii marka ay tahay jiritaanka Soomaaliland iyo mihnada saxaafadda, maadaama duruufo fara badan oo kala duwan uu usoo maray. Wuxuu ahaa raggii saaska u aasay runtii ama buddiga u ahaa markii dalku xoroobay mihnada saxaafadda, maadaama uusan hore soo sheegay ka horna ahaa nin halgamaya, runtiina ahaa sarkaal booliisa oo khibrad u lahaa mihnada saxaafadda iyo booliiska waxyaaba badan bay iska matalaan. Aqoonta habqoraalka iyo su-aalaha iyo waxyaabahaas runtii waxa uu noloshiisa kusoo dhamaystay ama soddonkii sane ee Soomaaliland hortahaydba kusoo jiray mihnada saxaafadda. Runtii door muhiim ah oo ka soo qaatay intii uu maamulayna runtii dadkii ay soo wada shaqeeyeen, haddii noqoto wargeyska Daban iyo haddii noqoto telefishinka Horyaalba, runtii waa yaqeerayaan maanta inay haldoornimadiisii iyo dhibirsanaantiisii iyo runtii siduu isugu wada jiray dadka iyo saxaafadda guud ahaanba. Maxamed Cismaan, allah naxariiste, muddo kooban buu xanuunsanaa, duruufaha dalka jira inu la wada socono xanuunka ayaa kusoo booday. Addis Ababa la geeyey, Addis Ababa ku geeriyooday, maantana askiisii inuu joognaa runtii xabaalaha Baqiic. Waxaan Ilaahay uga baryayaa isaga iyo wixii ummadda Islaamka ah dhimatay inuu Ilaahay u naxariiso, inta noolna inuu Ilaahay uga daba naxariisto. Maxamed Cismaan Mire Sayid, oo in muddaa nagala shaqeynayay amaan uguba yimiba isoo ka tirsan bahda wasaaradda warfaafinta, Sayid Ilaahay naxariisii jannada ka waraabiye, suxuf ruux cadaayo ahaa, in badanna ka soo shaqeeyey warbaahinta qaybaheeda kala duwan, imikana mulkiile ka ahaa TV-ga madaxa bannaan ee Horyaal TV. Ilaahay naxariisii jannada ka waraabiyo qoyskii iyo qaraabada uu ka baxayna, Ilaahay samiri imana ka siiyo. Waxaanu joognaa aaskii Maxamed Cismaan Mire Sayid, guddoomiyihii telefishinka Horyaal. Waxaan halkan tacsi tiraanyala uga dirayaa dhammaanba ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskiisii iyo caruurtiisii iyo horidiisii in Ilaahay samiri imana ka siiyo. Sidoo kale waxaan ka tacsiyeynayaa bahda saxaafadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, maadaama Sayid uu ka mid ahaa ragga ugu qiimaha badan leh qaabka ay u socdaan saxaafadda Jamhuuriyadda Soomaaliland soddonkii sannadood ugu dambeeyay ku soo kordhiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay samiri imana ka sii qoyskiisii iyo qaraabadiisii. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta halkan waxaynu ku aaseynaa laba marxuun, Ismaaciil Cabdiraxmaan Cumar Xaashi, alla naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyo saxufigii weynaa Maxamed Mire Sayid, alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. dalka in badan buu tabaruc ugu soo shaqeeyey. Saxaafigu waxba lagama helo, waa dhexdhexaadnimo iyo ummadda inuu waka u tabiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaynu leenahay wuxuu ahaa addoon qiimo badan ku lahaa Soomaaliland, in badanna miilyaha ka soo shaqeeyey iyo horumarinteedaba. Runtii aad iyo aad loo xasuusan doono, aad iyo aadna loo og yahay. Raxiim, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun,
maanta waxaan halkan u nimid gooridoodii inaynu ku tukano oo ducayno in maxamed cismaan mire saxafi weyn oo cariiq ah oo runtii aad iyo aad dalkan dadkii u soo halgamay hore uga mid ahaa markii dambena aad iyo aad dadkii u ololeynayay xisbigii maxaan kula kulmiye ahaa markii dambe akhritaankiina noqday nin raxaada oo maxaan kula saxafiya oon xisbina markaa ka tirsanay laakiin jecel inuu xaqiiqada iyo runta kolba ummadda u muujiyo inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun. Waxaynu galabta halkan ku aasnay laba marxuum, Ismaaciil Cabdiraxmaan Cumar Xaashi iyo wariyaheenni weynaa Sayid Mire Cismaan. Ilaahay labadaba ha u naxariisto. Waynu ducaynaynaa anoo ku hadlayaa afka qoyska labada marxuum. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan asxaabii ehel dadkii ilaa xalay qurba iyo waddanba inagala soo hadlayna taxsiidinayay. Ugu horeeyo safiirka Itoobiya fadhiya Soomaaliland oo Sayid ilaa xaaladiisii xanuun iyo markay geeridu ku timidba hal weyn ka qabtay. Dhammaantiin waan u mahadnaqayaa. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumka Sayid, ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, maanta waxa uu ka mid yahay dadka xaqa u yimi. Xaqii ilaahay baa u yimi, geeriduna waa xaq. Marka horena abuuritaanka ilaahay baa leh, marka dambena ilaahay baa leh, labadaba ilaahay baa inagu leh. Noloshuna waa nimcooyinka ilaahay, geeriduna waa xaq. Marxuumka aniga waxaanu isnaqaanay ama aqoontayada ugu badanay ay ahayd 30 sannadood ee ay jamhuuriyadda Soomaaliland jirtay. Intaba waanu wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa geesi, wuxuu ahaa nin hal adag, wuxuu ahaa nin dadka jilicsan u naxariista, wuxuu ahaa nin xaqa ku adag, waxa uu ahaa nin xaqa u hiiliya, waxa uu ahaa nin dulmiga naceeb, waxa uu ahaa runsheeg, wuxuu ahaa saaxiib wanaagsan. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.